rababkan xooggan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ka da'ay dalka jabuuti gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee jabuuti rababkan oo watay daadad xoogan ayaa khasaare u geystay wadooyinka waaweyn ee caasimada ee magaaladaasi ayadoo lagu soo waramayo daadadkan ka dhashay raobabkan xooggan ee ka da-ay magaalada caasimada e jabuuti in ay qaadeen dad yow aad u tiro badan walow aan ilaaya haatan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah si. ee da da e ka dhashay rababkaasi waxaa la arkayay dad shacab ah iyo gawaari uu qaaday daadadkii ka dhashay raobabkan ka da-ay magaalada caasimadda jabuuti taas oo walaac badan ka dhalisay dalka jabuuti dowladda jabuuti iyo maamulka caasimada ee magaalada jabuuti ayaa wado dadaalo lagu soo badbaadinayoy dadkii ay waxyeelada kasoo gaareen daadadkani ee ka dhashay rawabka xooggan ee ka da-ayay afar iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee jabuuti ilaai haatan waxaan sir rasmig a loo ogeyn tirada rasmiga ah ama khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rawabkani xooggan ee ka da-ay magaalada caasimadda ee jabuuti jabuuti ayaa waxa ay wadaa dadaalo da, xoogan oo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay lagu badbaadinayo islamar ahaantaana rawabkani loogu sameynayo wadooyin ay kaga baxaan caasimadda jabuuti rawabkan ayaa ahaa kuwo aan la filinayn xilligan ayagoo u muuqday in ay ahaayeen kuwo xooggan walow dalka jabuuti waayahan dambe jirey, xooggan, uu ka jiray kuleel aada u xoogan laguna jiray bilihii ugu kululaa taas oo dadka filin waa ku noqotay roobkan xooggan ee dhaliyay khasaaraha aadkau tirada badan